xisbiga mucaaradka ee u cid ayaa rajo fiican ka muujiyey qabsoominta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo qabsoomidoodu feeday nagu soo haysa. waxaana uu soo dhaweeyey diiwaangelinta codbixiyeyaasha oo maalinta arbacada ka bilaabmi doonta qaar ka mid a gobollada somaaliland. waxaan doonayaa ugu horeyn inaan hambalyo u diro guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistemkii doorashooyinka oo ah degmada oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada baligoboodle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinka ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer nagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib. waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo heshiisyadii doorashooyinka ka soo qayb qaadatay, guddiyadii xisbiyada oo wadahadallada iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda somaliland shacabkiisa. insha allahu tacaala waxaan leenahay hanloo diyaar garoobo maadaama maalinta arbacada oo tijaabadaasu dhacayso labada degmo ugu horreeyey aynu ka qaadayno, hanloo diyaar garoobo doorashadii oo insha allahu tacaala dhici doonta bisha may 2022-ka sidii heshiiska xisbiyada ay ahaa. arrintaasu waa guushii ugu horreysay ee aynu dhaqaajinay maanta ee aynu ka gaadhnay arrintii doorashada. waxaan kale oo soo dhaweynaynaa haddaan nahay xisbiga u cid, ilaaliddii qodobkii inagu taagnaa oo ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura oo ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001. ilaaliddaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka. xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha madaxweynaha somaliland lagu xasuusan doono muddadii uu xilka hayay, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha somaliland. maanta waxaa loogu cabasho badan yahay muusoo 3 sano ah weli gaarin. maanta waa arkaysan maalin walba cidaday isku haystaan cid waxaan ku dhaha ka cabanaysabaa soo cibisa soo taagaysa. waa dadkii shalay lahaa maxaan ku yidhaahdaa muuse waa awliyo ummadda loo soo diray ayaa maantana cabatinkoodu ahay meel layska taagan iyo tv-yada waa ogtihiin. waxaa ugu dambeysay xalaymeed maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sigay wiigii haddayna soo dhaafay waa arkaysan wixii ka taagnaa galbeedka Hargeysa. ma jecelin waa madaxweynihii qaranka inuu ceeboobo, ma jecelin inay ummadda qof walba isaga isqabsadaan. madaxnimada waxa ugu muhiimsan ee laga dhaxlaa waxa weeye magac wanaagsan inaad kaga tagto adduunyada, waa in ummaddu kugu xasuusato wax wanaagsan. waxaa laga dhaxlaa ama magac wanaagsan ama magac xun oo ummadda qofkii ku xasuustaaba umarku ku xasuusto ku habaaro. waxaanu jecelnahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland inuu kaga tago, waa sidaan anagu samayn lahayn haddaanu xisbiga uu ku guulaysan lahaa guddoomiyaha iyaga iyo madaxweynaha iyaga aanu kula dardaarmi lahayn baanu kula dardaarmay isagana maadaama uu nasiibku keenay ummadda maxaan faray inuu hogaamiye u noqdo. waxaanu kula dardaarmaynaa inuu noqdo madaxweyne ka taga legacy iyo magac wanaagsan ka taga. waxaanu kula dardaarmaynaa inuu xalliyo ishaysadka iyo qaylada maalin walba taagan ee magaciisa iyo sharafta uu ummadda reer somaliland u sigaa ay ku waxyeeleynaysa ama ku dhaawacmaysa arrintaa inuu xalliyo laana maalin walba islaam ishaysan. waanu jecelnahay annagu madaxweynaha qaranka arrintaana inuu maxaan ku dhaahdaa, laakiin way dhacday. waxaan leenahay war dadka imanaya dambe aynu ka digtoonaano, hadday tahay ummadda reer somaliland inuu taan u dirayo, hadday tahay madaxweyne ka dambeeya muuse, iyo hadday tahay taynu maanta u dareereyno ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba, dad wanaagsan oo mas-uuliyad qaadi kara oo ummadda ilaahayna kaga baqaya. ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ina allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. ilaahay subxaana wa tacaala ummadna ma bedelo haddaanay iyagu ka soo bilaabin nafteeda u bedelin. waxaynu u baahanay isbeddelku inuu ka soo bilaabmo shacabka reer somaliland waa codaynaya. xariifka saar telefishinka star Hargeysa.